magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle ahna xarunta gobolka shabeellada dhexe waxaa maanta ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedkan hirshabeelle uu shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkan cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe waxaana shirka golaha wasiiradka lagu ansixiyey miisaaniyadda sannadda cusub ee soo aadan 2021 wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkan hirshabeelle yuusuf khaamuus ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey miisaaniyadda sanadkan ay soo diyaarisay wasaaradda maanta ay taariikhda ku beegantaha 7-da iyo 20-ka Diseembar 2020 waxaa dhacay shirkii golaha wasiiraha oo shirgudoomihaaye madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe sidaa darteedna wasaaradda maaliyadda waxay soo diyaarisay miisaaniyaddii waxayna horgeysay wasiirada miisaaniyadda oo isbuucii hore aan soo gudbinay waxayna martay akhriska koowaad iyo akhriska labaad kadibna wasiirada dowlad goboleedka hirshabeelle waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyada sida darteed marka miisaaniyaddii 2020 ee dowlad goboleedka hirshabeelle maanta sidaas ayay waxay ku noqotay ansax golaha wasiiradana way ansixiyeen cod buuxdayna ku ansixiyeen cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar